hay'adda isbahaysiga islaamka ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano OIC ayaa sheegtay in khataraha dhinaca abaaraha ee ka jira dalka Soomaaliya yihiin kuwii ugu xumaa ee soo mara abid. Waxa ay sheegtay in dad fara badani ay aad u dhimanayaan haddii aanan gargaar degdeg ah lala gaarin. Hay'adda ururka isbahaysiga islaamka ayaa sheegtay in abaar xooggan iyo biyo la'aan ay yihiin dhibaatooyinka ugu daran. 17 milyan oo qof oo ku nool geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Somalia, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Suudaan ayaa meelaha khataraha fara badan ay ka jiraan. Kala badh oo ah 6 milyan oo qof oo Soomaaliya ayaa u baahan gargaar degdeg ah. Ilaa imika boqolaal qof ayaa u dhintay gaajada dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay. Shuban biyood iyo gaajo ayaana isugu darsantay. Ilaa iyo 10,000 oo qofood ayaa la sheegay inay u soo barakeceen dhinaca magaalada Muqdisho si nolol ay u raadsadaan dhowrkii maalin ee ugu dambeeyay. Abaarahani ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ka daran abaarihii dalka Soomaaliya soo maray sanadii 2010 iyo 2012, kuwaasi oo sababay geerida 260,000 oo qofood. Xogayaha guud ee hay'adda OIC ayaa waxa uu sheegay in ay adkaan doonto xaaladda bini'aadinimo haddii aanan gargaar degdeg ah la gaarsiinin. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo toddobaadkan horaantiisii booqday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in hay'adaha gargaarka ay u baahan yihiin inay isku soo daraan lacag gaaraysa 4.4 bilyan oo dollar ilaa inta aanan la gaarin dhammaadka bishan Maaj si dadka loola tacaalo. Hay'addu waxa ay sheegtay in ku dhawaad 1.4 milyan oo caruur ah inay khatar ugu jiraan inay u geeriyoodaan gaajo daraadeed, kuwaasi oo intooda badan ka soo jeeda dalalka Soomaaliya, Nigeria, Koonfurta Suudaan iyo Yemen. Waxaa sidoo kale la sheegay ku dhawaad 20 milyan oo qof inay ku jiraan xaalado khatar ah.